un militant en tant qu'ancien politique, c'est un criminel en puissance. Monsieur le soin, un dernier mot avant de passer l'antenne, s'il vous plaît. Si dernier mot il doit y avoir, ça sera la patrie ou la mort nous vaincront. Ce qui donne en Somalie, Alan, en bas des machos. Je te dis, on passe un énorme remerciement pour nos auditeurs et auditrices. Au plaisir de vous retrouver très prochainement sur nos ondes. Antenne à Bélaï. Voilà les gars, waka dadka waxay soo diray canfar iyo maxay ahaydeen rag ciisa oo ciidamada jamhuuriga qaran republican kamida walaalay si kale hawlo yaabina dadkan waa dad iska yar baqay codkooga in la garto qalbo waxa loo naqnaqnaa qusayo waxay joogan maxay ahaydeen jabuuti bay joogan ciidamada waxay kamid yihiin jamhuuriga dalka jabuuti bay walaalayaal kamid yihiin ragga codadka soo duubay waa ciisa canfar inamada canfartana waan wala sheekaysanay waxay raad nabadiido in yar naga yar wareeji naga wareeji maaha anigu canfar ma necbiyi mana jecelyihi bas aan waxaan jeclaa qabiilkayga iminkii anakana danbaa naga dhexaysa wax kale nagama dhexeyo anteria baa naga dhexeeya maaha inaani jeclaatiin maaha anu inaani jeclaado waxaa naga dhexeeya dhul territoire de buux iyo xumad wey jaan meesha inta kale ninu dhoof keenay iyo geeridu dhibtaabay soomaalidu tidhaaha inta kale dhoof bay ku yimaadeen adig iyo anaku waan wala leenahay dhulka waana isla noolaan doonaa waan wala cuni doonaa waana isdili doonaa dadka isla nool baase dadkan kale islama noolin xuduudaan kalenayn kaboore ma ka yimiday boon iyo quljeed baa xuduudkiisa nagu dambaysa kuwan kalena ismaba aragnaba meel la yidhaaho maxaa ahaydeen ininaha oo hargeysa 20 kilomitr u jirto unbaa jirta oo ciisuu degaan marka dadkan kale waa dad soomaaliyeed unbaan ku wala joognaa ee dadan anaku isla degna maaha intayna layaalka sida jabuuti oo kale unmaaha inaku dhul baan wala leenahay jabuuti baan wala leenahay dad walaalaanah walaalayaal ninkuu sheegayo ee dikhil xukumayay ee markii dambe lasoo bedelay cartaa waa nin isaaqa oo sacad muusa maxamed jaamac ciise laaye ninkan sharbaha dhaadheer leh ciise laaye walaalayaal 10 subaxnimo soo shaqo taga bal walaalayaal hamiyadda iyo kartida inuu xiniyo yeesho nin ina layaalo isaaqa oo dirisay khadar xayd u gelisay inuu jabuuti yimaado isagoo ku dhalan oo gaar republikaanka ciidamada jamhuuriga oo maxamed jaamac oo ciise laaye ninka loo yaqaan shanba dheere inuu iska yimaado xerada xoog ku qaato walaalayaal madaxweynaha dalka jabuuti ayaa taa ogol khadar xayd madaxweyne khadar xayd baa ogol walaalayaal waa kan waa nitusaya ninkale waa kan isaga iyo muuse biixi waa kan ninkii baasboorka iyo diyaaradaha jabuuti ku dhoofa waa kan ismaaciil margeelle iyo muuse biixi walaalayaal waa kan ciidamada jabuuti walaalayaal wuxuu sitaa calankii maamul beeleedku sitaa waa ninka arkay calankii maamul beeleedku sitaa ciidamo waxaa laga keenay walaalayaal gaariya ila maayo 2000 ba mar hore la keenay iminkana 3000 baa la keenay oo isaaq oo sacad muusa oo dalka jabuuti lagu tababaraa ciidamada la qoraa bishaarana waa loo qoraa taana walaalayaal khadra xayd oo madaxweyne dalka ka ah iyo islaantay qabto oo faris leed ismaaciil cumar geela iyo waxa uu dhan walaalayaal ka dambeeyay waxaanu barayaa walaalayaal ra'iisul wasaaraha dalka jabuuti baan barayaa waa kan kani canfariga meesha jooga waa istaati waa si waagay tigreega Itoobiya haysanayeen qotidu madaxweyne hayeen ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ahaa tigreega abade meeshana maamuli jiray waa kan ra'iisul wasaaraha dalka jabuuti Cali Cabdi Faarax baa la yidhaa inantiisu ciise u kala fataashaa ragga ciisaha ee dumarka qaba ayay kala furtaa degma Cali Cabdi Faarax baa la yidhaa iyaduna lacagaha intay qaaday kula soo tumataa amba kula soo raaxaysataa Snoop Dogg Dogg ninka la yidhaa waa kan calanka jabuuti ma aaminsano wuxuu ololayaa Soomaaliland waa Isaaq waa Sacad Muuse waa sidee sheega waa ka ra'iisul wasaaraha dalka jabuuti weligii calanka jabuuti garabka ma saarin waa ka calankii Mexicanka
vert blanc rouge qui allez qui mexicain aussi t'as vu des gars arcaïques